dalbeeskiisu waa Kampala intan aan baana xarno ah ee waxa kamid wadamadaas Kenya ee waxa kamid Malaysia waxa kamid Mareykanka waxa kamid Soomaaliya waxa kamid China iyo ila Congo ee waxaan daabacnaa article academic ah daabacnaa anagu literature ka mar marno laakiin wixii habaqoonad ku dhisan baan cilmigeena ku kaabnaa ila hadda maanta furitaanka xafladan waxa soo bandhigi doonaa ila 8 article oo lagu baabishkareeyay meeshan ee qaar waxa ka hadlayaan economy qaar education qaar corruption qaar child abuse qaar urbanization qaar waxa ka hadlayaan humanity qaar waxa ka hadlayaan african trade and development so different angles baa la kala hadlayaa ee insha Allah maanta aan soo bandhigi doonaa dhamaantood qawaaniinta iyo shuruucda loo dejiyay in aan wax qorno oo ay ka mid tahay hab qoraalka waxaan u qorno ee caalamiga ah ee dunida ay wada taqaano in aan eegno language-ka iyo isasaarka iyo tarkiibka kelimaadku isku saaran yihiin sababtoo ah haddii matalan qofku wax ka qoriyo saxaafadda ama garsoorka ama siyaasadda ama waxbarashada ninkii wax qorayay ee ka qoriyay waxbarashada haddii uu ku qoro luqaddii kii saxaafadda wax ka qoriyay haduu ku qoro luqaddii siyaasadda wax waa problem waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ardayda soomaaliyeed ku dhiirigelino ugu talagalnay in ardayda soomaaliyeed tusno macnaha ay leedahay waxbarashada macnaha ay leedahay qoraalku macnaha uu leeyahay wax akhrisku عرفت وهي يرهدان العلم الرحيم بين أهل علمه أساء وفلا قرابة نمي قدتك حبرتي إنا يسكو سوء قرابة السلام أو يسكو حريران وأي نقضاء ضد حرف الضع يأقوانت إليهين وذاقه يعني سياسة أرمها دمد وقامه يفعله أي دولة قارته أو أي كقارته دولة كله si ay u gaadho hadafkeeda guud ama maaragtay national objective waxa weeye waa siyaasad iyo ficil ay dowladdu ka qaadato dowlad kale si ay u gaadho hadafkeeda ama national interestigeeda waxaa jira qoraal kale oo aan u jeclaaday intii aan research kan waday oo qoray buug la yiraahdo approaches to comparative and international politics buu qoray qoraagan isaguna wuxuu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda waa maxsuulka iyo isku darka siyaasad uu dal kale hortago dal kale taas oo ku jaango aan qorshayaal cadcad oo faa'iido u ah dalka dejinaya ama dalka la xiriiraya dalkaas kale way fandiska barnaamijkaneeto ee cid fan garees ma jirto taasi wuxuu ku imaadaa isku taga iyo wada shaqaynta ardayda Soomaaliyeed ee Kampala ku dhaqan marka mar labaad soo dhawaada tiimku wuxuu qaybsan yahay laba qaybood oo ah management team iyo editorial team management teamka waa tiimka isku xirka ka shaqeeya barnaamijka iyo qayb waxaa leenahay editorial team oo ka shaqeeya baaskareynta wixii saxa iyo korrista iyo in waxa la korrigareeyo wixii u baahan in wax laga qabto Continental Free Trade Agreement saad ogsoon tihiin Afrika waxay ku jirtaa isbeddel waxaa ka baxaysa waxa qorshuhu wuxuu yahay in Afrika ka guurto traditional continent u guurto qaar casri ah modern ah taasoo marka macnaheedu yahay waxa xoog la saaraya arrimaha transformation agendas qaaradu waxay leedahay agenda 2063 xaaladma la yiraahdo oo loogu talagalay in Afrika looga saaro faqriga lagu yareeyo saboolnimada colaadda iyo sidoo kale lagu yareeyo colaadda African noqoto qaarad soo furan oo dadka afrikaanku ay safay karaan kale u yara colaada African noqoto qaarad soo furan oo dadka afrikaanku ay safay karaan kunti aniga waxa inspire green di jiray maalimo Julia Singerere oo Tanzania marka wuxuu aad ugu takhasusay wax la dhaho regional integration iyo socialism in 60s wuxuu ahaa
madaxweynihii ugu horreeyay ee United Republic of Tanzania markay independence ka noqotay ee wuxuu aad u champion gareeyay ee issue of regional integration iyo policy making. Waxaan ku dadaalmayaa in Abraham Sansi uu soo qayb qaataan waxaan sameyn doonaa xaggaas aan ku tusin doonaa dhammaan qofkii hashtag isticmaala barnaamijka hashtag barnaamijka waxaan noqon doonaa CSW2019 soo qof kasta oo Twitterka ama Facebook uu publish gareeyay barnaamijkaasi waa la socon doonaa insha Allah caawimaad fiican uu gali doonaa haddii noqoto in message-kiisa la sii gaarsiiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasiyiinta maaragtay markii foreign policy la yiraahdo waxaa dejiyay madaxweynaha waxa madaxweynaha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka ee maaragtay arrimaha dibadda sidoo kale wasaaradda shaqaaleheedu ayaa ka mid ah waxaan rabaa inaan iyaga tala siiyo tray recommendations-ka aan siinayo waxa weeye ooyaa ku socda inaguna aan ugu socdo guud ahaan waxa weeye in la raaco legal heritage oo kala sarreynta la raaco tusaale ahaan oo kale in wasiirka maaragtay loo baayo shaqadiisa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyagana looga dambeeyo shaqadooda wasaaradda guudaheeda maaragtay in diplomatiska iyo bureaucracy-ga capacity-gooda la dhiso. FCTA waxay abuureysaa suuq guud hal suuq oo afrikana ay yeelato waxaa la isu furi doonaa dhammaan wadamada afrika si xor ay isu gudbaan badeecada investment-ka iyo dadka sidoo kale in loo sameeyo hal lacag one currency union ee lahaato afrika laysuna keeno dhammaan suuqyada kala duwan ee afrika ku yaala. Regionku wuu isbedelayaa Horn of Africa wuu isbedelaysaa maxaa dhacay waxaa dhacay waxaa yidhaho generational leadership change oo ah waxaa naqaanay siyaasadii political system-kii ka jiray regionka waagi hore waxa ku saabsanay kind of political competition Ethiopia, Eritrea, wadamada ma furnay hadda waxaa yimaaday generational change waxaa drive garaynaya progressive mataqaana vision oo ku dhisan mataqaana long term oo ku dhisan wax la yiraahdo in la debate gareeyo regionku intuu isku yimaado in laga debate gareeyo issue-ga governance-ga iyo strategic security-ga